فرماجو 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 بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا بلشده kasoo qayb gashay munaasabada lagu taageerayo go'aankii baarlamaanku qaatay oo labada sano dawladda federaalka loogu daray laba khayraad baa isku soo beegmayseen ognahay oo bishii Ramadaan kowdeedii iyo ku daridii baarlamaanka labada sano dawladda federaalka baa isku soo beegmay ma sha Allah weeye de kulli intii taageerada ahay dadkii ugu horeeyay yiri waxaan kale oo leenahay tixdii ninkii la oran jiray Cali Afyare iyadoo gubatay oo dawladnimo gabi ka laadlaado ay gaba wareen dhowrin oo gaala la heshiiyay oo taladu goodaaday oo gees u bixi weyday go'aankii aragakii sharciga guul ka ibdiyo guuleystayaan oo kacayo gaaraya kacay gafka iyo duligii joogay baa soo gilgilateen ummadoo god lagu sii wado baa gacanta laacdeen intaasaan walaal kulli nabar ogtay naxdin ma habalayo waa la filayay inkastoo baarlamaanku waqtigan ugu yarayeen anagu 4 sano aanu rabnay labadaas sano hadda waa nagu yadhahay laakiin iyadaba waa lagu gaarsiin karaa qof iyo cod wadanka waana u mahad celinayaa baarlamaankii go'aanka masiiriga qaatay oo adag intaasaan walaal assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم عاوي وحن هل كان كسر دوينينا برلمان كشرفت له أو أكردي لوضع السنة قيبها كالدون معركة الدولة الفدرالية الصومالية وحن لنا هنبليو وحن كل سر دوينينا سيدا أي معركة الشعب كودا دنتي سأقرتين شعب كوالله أفضوبي dad tira yar baa afduubay oo siyaasiyiin ah xaqoodii bay ku tunteen xaq baan waxaan u lahayn anagu codayno inaan ma cid aan maaragtay rabno aan maaragtay dooranno laakiin waxa maaragtay xoog ku qaatay oo afduubtay niman siyaasiyiin oo tira yar ah waxaanu aad iyo aad ilaahay baa mahad iska leh wacalay man la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah qofkii aan maaragtay qof maaragtay dadka u mahad celin ilaahay ma mahad celiyo marka waxaan maaragtay halkaan mahad ugu celinaynaa baarlamaanka sharafta leh oo gartay shacabkooda in ay xaq u leeyihiin in ay iyagu ciday rabaan ciday rabaana maaragtay ay diidaanin sidaas darteed waxaan leenahay hambalyo haddaanu nahay shacab weynaha ku nool degmada Rakaraaxo waxaan soo dhaweynaynaa muddo kordhinta loo sameeyay qaybaha kala duwan ee dawladda federaalka Soomaaliya waxaanu waan ugu ducaynaynaa in ilaahay maaragtay muddadaas yar uu u fududeeyo hawlaha badan oo hor yaala in alla fududeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaanu maaragtay ugu baaqaynaa inay dawladooda la shaqeeyaanin ay dawladooda isgarab taagaanin waxa la yiri hal fari fool ma dhaqdo dawladda kaliya waxba ma qaban karo hadii aan shacabku la shaqeyn cid kasta oo dawladnimadeena iyo horumarkeena ka soo horjeedana waxa weeye waa ka soo horjeesanayna waa dawlad muwaadina beesha caalamka oo ma aqoonsanayna uma hanjabaysa waxaanu leenahay ha u joojinina ilaahay kuma hadlayay dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed baa idin taageersan oo idinka dhursugaya waa gumaystayaashii dadka hadlaya horay Soomaaliya iyo maaragtay Afrika gumaysan jiray waxa weeye wixii madooba mirkii ila waa mayrici galaba madadaaladii aan ku baray laga micin waxa weeye dadkii ay maaragtay gumaysan jireen ma joogaan dhulkan dadku waa la ilbaxay dadku waxa weeye waxa la gartay waxa la bartay waxa uu ahaa si dawlad loo isticmaala la bartay waxaan leenahay siyaasadda maaragtay deesha la dheelayso madaxweyne iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay baarlamaanka idinka dadka shacabka mas'uulka ah dadka hadda sidii siyaasadda dheeli tiran oo dheelaysaanin idinka naga badiya waanu idinku kalsoonahay intaasaan ku soo gabagabaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh waxaanu taageeraynaa dawladda federaalka ayaanu taageeraynaa labada sano oo loogu daray baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ilaahay baa mahad leh waxaanu leenahay waa mahadsan yahay hadduu waxa weeye Soomaaliya siday ahayd oo ayaan u ahayn inay doorasho ka dhacdo markuu wax walba qiimeeyay hadduu waxa weeye xukuumadda iyo madaxweynaha ugu daray 2 sano aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha waxaanu faraynaa dawladda federaalka mudane Farmaajo waxaanu faraynaa haddii ay waxa weeye madaxweynaha iyaga ay ishayaan waa inuusan noo qaban
buntland xaquuqda ay leedahay oo federaalka kaga maqan oo shacabku leeyahay waa inuu waxa weeye noo soo daayaa oo buntland u soo daayaa uusan macnaha ishaynta madaxweynaha uusan u raacin waa inuu noo soo daayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu allahumma salli calaa sayidina nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam halkan waxaan ka taageeraynaa madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo iyo 2 sano oo loogu daray aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa waa taageeraynaa madaxweyne soo dhowow baanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynahayaga farmaajo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa waxaanu leeyahay 2 sano loogu daray ma insha Allah haddaan raga raaxo taageerada la dhaafi karo kula soo dhaafi lahayn waana kugu imaan lahayn barakaatu dhamaan waan salaamayaa shacabka reer Rako waxaa tahniyadii bogaadin u diraya gudoomiye Mursal oo qaatay go'aan geesinimo leh shacabkuna ma aha inay 2 qof u afduubnaadaan ama 10 qof shacabku waa xor codkooduna waa xor waxaanu ka hadlaynaa annagu degmada Rako raaxo xuquuqda aanu leenahay doorasho oo shacabka uu leeyahay waa inuu shacabka qaataa 10 ninna inay loo istaago xaq uma laha dadka marka waa ugu hambalyeynaya go'aanka geesinimada uu qaatay gudoomiyaha Mursal hambalyo warahmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa madaxweyne cabdulaahi farmaajo iyo xildhibaanada iyo gudoomiyaha Mursal waan soo dhawaynayaa iyo 2 sano waan salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan kaleeto oo aan halkaan ka sheegaynaa nimankii fakeri farmaajo nin walbiba falkuu galay baa fagaaraha la keenine nimankii badii gaday hawadii beesa dhaafsaday gabdhihii bilaararay hadday bedertamayaan buugoodu waa gubid saasaanu leenahay waxaan doonaynaa haddaad badbaadiseen xildhibaanada baarlamaanka federaalku hadday badbaadsheen soomaaliya hadday badbaadiyeen mahad ilaah baan weydin mahad celiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u hambalyeynaynaa 2 sano loogu daray dawladda Soomaaliya haddaan nahay degmada Rako raaxo iyo shacabkeeda waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya annagu haddaan nahay degmada Rako raaxo wax xaquuqa kuma haysano maamulka Puntland nagama soo gaadho maxaa siyaad baan noogu dameeyay waagi maxaa siyaad baan noogu dameeyay kuwa noo joogana waxba nama taraanin waxba nama yimaadaan wax nafaca iyo wax dhaqdhaqaaqa midna nama soo gaaraanin waxaan ka codsaynaa dawladdu inay si toos ah ay nala soo xiriidho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu caaw ay tahay habeen rabadaana habeen iska farxadaysan keen isugu keenay madashan qiimaha leh oo lagu taageerayo dawladda federaalka Soomaaliya muddo kordhiska loogu daray madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo annagoo ku hadlaya afka dhalinyarta degmada Rako raaxo aad baan u soo dhawaynaynaa waxaan leenahay hambalyo Soomaali waa hal mid Soomaali ha noolaato baan leeyahay nin baa waxa dhacday bari wuxuu yiri nin beer qodata wuxuu yiri isaga wiilkiis baa beerta faagi jiray markaas wuxuu yiri waraabo ma naagi guuriso markaas wuxuu yiri waraabe maxaa duruurta korkeena joogta haday daado adiga iska daay macnaana hooyo mid kale ku daraayo oo naa kala guursanaayo marka daruurtu waa daaday dawladda maxamed cabdulaahi farmaajo weeye Soomaaliya kul ku noolaato wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu أولاً السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركب جورس إلهي بمهاجك سبحانه وتعالى عاو كيرسو كان مناسبة مركب الله بعد واحد مهاجك دمان شعبنا كسو قريب قلي مدرسة وجورا يعني قضياشة دقن بنيجرادا وحجرتك دمر كراحو وعن ربعنا المركب كواد مهاج عليه حلبانا قلها شعب كدولة فدرال كالصوماليا وقان لما وحوي وحكو أولا قاطي waxaan leeyahay waa markaanu idin doonanay ina wadankan markii uu waxa weeye khatar ku sugan yahay abad baadisaaniin dawladda federaalka haddaanu nahay degmada Rako waxaanu ognahay inaan isku xisbaamul goboleeda jirin oo ayaan waxay ka shaqeynayeen jirin waxa weeye waxaanu taageersanahay dawladda federaalka waxaan rabnaa in toos noo soo xiriirto waxaan rabnaa ay la soo hadasho waxa weeye qof kasta codkiisa buu waxa weeye meel ku tagayaa qof kasta codkiisa lagu qiimeeynaya federaal waxaan ognahay shaqayn wax ismaamul goboleed la yiraahdo inay shaqayn
federaal baan taageersannahay saasaanu leenahay dawladdu hanala soo xidhiirto federaalka ha noolaato Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato